dood cilmiyeed looga hadlayay afka Soomaaliga oo maanta ay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ay ku qabatay magaalada Muqdisho waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale marti sharaf iyo agwaanin iyo qaybaha bulshada jeedinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Saciid Jaamac Cali Qorsheel waxaan ogaa iyadoo Soomaaliya luqadda koowaad inay tahay Soomaaliga dowladdu ku shaqeyso talabaad tahay carabiga ta saddexaad tahay ingiriiska waxaan aragnay wixii oo la dardaray af Soomaaliga oo laga tagay wax walba la sameynayo iyo luqad wax lagu sameynayo waxaan isdiidan marka war ma balan dadka xusuusisaan in dastuurka Soomaaliya ku qoran tahay in af Soomaaliga uu koow yahay waxafiisada dowladda runtii maanta aal qaaliga u ah oo way nagala joogo gudoomiyaha aqalka sare runtii cabdi xaashi oo aan oran karo runtii waa odayaal Soomaaliyeed oo hadda faraftariskood inoo haray annaga sharaf bay noo tahay ummad Soomaaliye sharaf bay noo tahay bay u tahay inaad xafladdan weliba aad gabiyo iyo wixii soo raaxo oo haddii noqon lahay qofka kale oo dhaxaasa waxa laftigiisu waa qalbi in waxay af Soomaali un u ahaado kelmadaha yar yar oo aan habboon lahayn aad ina ku iska reebtaan Axmed Siraac iyo Bootaan waa ragga martida aanu nahay maanta hawshan xoogeeda wada waa aqoon yahanada horteyna fadhiya iyagaana marka horeeto arrintan wax badan waxaan rabaa inaan u daayo laftigooda ay ka hadlaan marka arrinta waxaan leenahay waxa weeyaan waa arrin runtii waxaan ka tagay aqoonyahanada ama kooxda think tank center laftigooda iyo baxda saaxiibada makal mukahana iyo think tank saaxiibadooda oo halkan jooga inta waxaan leenahay soo dhawaada waxaynu ku soo dhawaynaa gacmo furan dhanka kale qaar ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa halkaas ka soo jeediyay gabayo ku saabsan af Soomaaliga aabayaasha joogiyo ummu hooyadeen iyo akhyaar iyo wax garad weyn inta anay ajalanay eel iyo xabaal gelin haddaa lagu cadmodan oo aan aqoonta laga qorin oo heeso amuurtaas eedeeda ma lihin ninka kiisi aasee afki hooyadiide abnaqiisi tuura isaga ismooday ma ahaado qol kale aqoonyahaniin iyo marti sharafkii ka soo qayb galay madasha ayaa sheegay in ay af Soomaaligu la xoojiyo maadaama uu yahay luqadeena koobaad ay noqono ummad kaliya way istaraatiijiyad cusub baa markaas jirta istaraatiijiyad cusub ka dhex way si af Soomaaligu uga noqdo lingua franca lingua franca waxa uu yahay afkan isku karto ila tartamir kuchina hadda waxa bari hore la leeyahay tartamir shir laakiin hadda markaas istaraatiijiyadeenu sameyn noo baxay si aan lingua franca u noqono arrimahan lagu kaco in degdeg loo qabiyo tiro afka oo la eebiyo iska ilaali dhamaystira adeg leenaa la dhamaystira waxba lama jirto la qabiyo tiro wey afka la eebiyo naxwaha naxwa wuu dhan yahay laakiin wuxuu baahanyahay in forum uu qabto maalin laba ah oo ninkii waxyaabo uu keeno laga doodo markaa waxa saxa la qaato eeg marka culuumtu intaa way socotaa dad baa wada 4.5 shaqo mar waxa jira wax aragti la yiraahdo nadariya la yiraahdo luqad carabiga ah af ingiriisiga waxa la yiraahdaa waxa weeye waa theory ninkii loo jeeday Einstein wuxuu keenay relativity waa tan sharax san physics baan physics baan iyo physics baan waa tan aqoon kooban oo bay sharaxaysa kaliiba sameeyay laakiin waxa weeye shir baa loo qabtay waxa weeye si aan ka qof keeno bud iyo mishaar inuu ruux hadibaatay waxa la isku dayaa in ninka wixiisa la beeniyo qofka wixiisa la beeniyo midba soo qaata midba dib soo qaata xudoor aan ku dhufto wixii hadii ay shaqeeyaan waa la qaadanaya haddii shaqeeyaan waa aadna idaa qadar ma tuuray inaga ma waxa weeye 4.5 waa 4.5 ma cilmu cilmu 4.5 shaqo ma aha hay'adaha cilmiga ah 4.5 lama gelin karo halaga xishoodo taa soo garanaysaa
marka naxwaha imika labada naxwaha ugu waaweyn midna aniga ale midna waxaa la cabdala masuul laba waxaanu ka kalan mid laba beersho weyn aniguna waxaan ka yimi qaybaha hadalka isaguna wuxuu ka yimi dhinaca qaybaha hadalka ee laatiinka ayaan ka yimi isaguna wuxuu kaga yimid qaybaha hadalka ee carabiga waa laba beershon oo la yaqaan weli beersha saddexaad maadna arkin laakiin haddii jirta ha la keena iyadan ha laga doodo wixii sax ha la qaato hadalkii dhibaato uma qabno waa afkeennii waa af soomaaligii marka qof kasta lahjad uu doon waxaa ku hadla sida dhibaato looma qabo wax laga bedelana uma baahno labada kaleeto madmay waxaad wax nagu soo kordhaa yihiin oo afartan iyo lix sano laba bilood iyo labaatan cishaa ka dhigan markii lagu laqaatay af soomaaliga la qoray laakiin hadalkii maalintii bergi waxay ahayd guddigii af soomaaliga waxaanaagsan baa la qabtay haddaan af soomaaliga la qorinna burburkiina nagu dhaco maanta soomaali maba jirteenba cid waliba qof waliba wuxuu ka mid noqon lahaa cidda uu luqadeeda yaqaano waxaa isku keenayaa wagaanasi wanaag ama dadkii isku gaadhaya markii wuxuu kuhii dhexa burburay waxa weeyaan infar soomaalidu ay burburay laakiin wax waliba horumar bay u baahan yihin bilmata luqooyinka waxa ugu qiimo badan ama ugu waaway waa ingiriisida shantii sanoba dictionary cusub baa soo baxa oo u baahana wax laga barto wax lagu kordhiyo marka af soomaaligii isagoo cudinaba waxba laguma kordhin yani inkastoo niyo wanaagsani jirtay dowladdii iyo nidaamkii waqtigaa jiray oo wax weyn la qabtay oo waxayba maanta lagu naaloonayo ama lagu soo gaadhay ay tahay haddana qaladkay ku dhaceen waxay ahayd markii fartii la qoray baa guddidii af soomaalida la sii kala dacay waxaa loo baahnaa in sanad walba muraajaco la sameeyo oo marka af soomaalida la gaadhsiiyo gudoomiyaha jaamacadda ummadda soomaaliyeed oo isaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay ka jaamacad ahaan ay xoojinayaan luuqadda afka soomaaliga sidaa daraaddeedna ay furi doonaan kulliyad lagu barto afka soomaaliga muhiima u yihiin waa afka soomaaliga muhiim bay u ahaayeen barashadiisa laba arrimood oo keliya soo koobaya jaamacadda umadda oo kaalinta ay kulahayday af soomaaliga waa dogta yadoo waxaan qabnay kulliyad muxuu ahaa luqadaha oo bixisay digri af soomaaliga waxaan kaloo qabnay kulliyadda waxbarashada oo iyadoona bixin jirtay digri af soomaaliga dhallinyaradii iyo macalimiintii wax u dhigay intaa kabacdi waxaa makarafoonka isaguna lagu soo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka soomaaliya marka ay sabableen dad soomaalida aqoonyahana ah oo dadka intaas u keeni kara dadka bini-aadanka in laysku keeno wax ka dhib badan ma jiro horta taas ogaada dadka marka wax isku keenay ee fikirkan abuuray ee tan isku keenay aad baan ugu mahadnaqayaa guray iyo wasiirkaygii hore gabagabadii waxaa munaasabadda soo xidhay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya mudane cabdi xaashi isagoona sheegay in af soomaaliga ay xoojinayaan sidaa daraaddeedna uu arintaasi kala hadlayo guddiga dastuurka ee baarlamaanka labada aqal lana xoojiyo afka soomaaliga xarunta tala soo jeedinta oo aan u arkaayo xaruntu inay noqon doonto mustaqbalka hay-ad inoo iftiimisa oo sidaa isugu keen yeerta oo aynu wax ku wada qabsanno waxaan kaleen salaamayaa odayaasha dhaqanka waxaan salaamayaa jenaraal jaamac maxamed khaalid iyo la taliyaha madaxweyne ee dhinaca sharciga wax badanna maanta halka waa laga sheegay waan soo dhoweynaynaa abwaaniinta soomaaliyeed guud ahaanto waan ku soo dhoweynaynaa anigoo arrimo anaad hadda xal inaan helo aynu u baahan nahay waxa weeye siyaasadeenna yacni madaxweynaynu sheeganaa waa amise madaxweyne baarlamaan xildhibaan guddoomiye wasiir inaynu helo weeyo ereyo munaasiba inaynu helo oo hal madaxweynena aynu yeelano mas-uuliyiinta kalena aynu u helo ereyo ku haboon kulliyaynaa wada wasiirra noqone yacnii dowladda dhexaa yeelato wasiirrada
دولة قولتي أنا عينو هلو ها مغا عيو كوهبو أبواني دا الصوماليين وحانو سو جيدين ايا اري بحنتا اني اسكو ديان ويبال لصوه قاد باد مازدكي اوكي وحا كل كاسي وحاوي صومالي همي دودو صومالي همي دودو حلبين النهي يينان قبيل محمد عبد العثمان محمد فردره ستار تيفي مقالة مقدشة.